السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسولو هذا 10 كيني لبي لباتنات كاسو أنا كسو قرنتونو generate SQL script الحبكة SQL كلو generate كريو يسوي script يعني table كوسا مسنا أو كله يدوني سنة كوري سلا صباحه أما بس يجودهان database دن أو كوسا مسنا يدوني سا إن الله صباحه كوري كوسا مسنا كاس أيونو ما تسلا برينا مركب الحبكة لو كسو generate كريو table سمسنا يو database سمسنا script جوده سألو كسو قدنا مركب Microsoft SQL Management Studio كين هذا مركب halkan nimaadno kadib database keen expand ku sameeyno isla markaana tables keen expand ku sameeyno iyagana table kan department ayaan doonaynaa kuwariga ku sameeysan yahay bal inay ogaan kadib waxaan oranaa right click waxaan dooranaa script table as kadibna create to ayaan sii dooranaa kadib waxaan dooranaa file kadib filekan ayaan magac u bixinaynaa waxaan leeyahay tbl department kuwari kadib waxaan ku save karaynaa halkan videos kadibna save ayaan leeyahay hadaba hadii aan soo furo oo aynu eegno halkan videos waxaan arkaynaa inuu noo sameeyay file SQL ah isla markaana balaan double click siino si uu noogu soo furo scriptigan kadib halkan aan integrate okay weelana halkan hadaba waxaan ku aragnaa query-gu ka samaysnaa table-keena loo yaqaan department hadaba hadii doonayno in database ku create brisno ogaana sida uu samaysan yahay scriptigiisu right click ayaan leenahay kadibna script as baan leenahay create baan leenahay file nooga samay markaa kadib waxaan leeyahay prodb save ayaan leeyahay markaa kadib aan isna soo furno markaa scriptigi sidoo halkan waxaad ku aragtaan create database pro hadaba marka waxaan aragnaa create database-ka oo gaar ah loo soo qaado scriptigiisa marka waxaan aragnaa sida table-ka loo soo baxay scriptigiisa hadaba waxaan doonaynaa markaan inaynu eegno dhammaan database-keenan oo dhan script-gu ka kooban yahay ilaa tables-kiisa oo dhan aynu markale ugu generate karayno si haddii aynu ugu baahno mar kale aynu hal mar execute karayno markaa query-gaas oo dhan kadib saan soo sameeyno pro database baynu right click leenahay kadib waxaan teginaa tasks kadib waxaan ka sii dooranaa generate script kadib marka uu soo baxo form-kan ah generate and publish scripts waxaan leenahay next kadib halkan waxaan oo tikaraysan script entire database and all database objects kuna waxa weyn tables-kiisi kadibna next baan leenahay aynu dhigna hadaba video-gaan ku hor dhignay waxaan leeyahay all pro database kadibna save baan leeyahay kadib next baan leeyahay next kadib imika ayuu generate gareynaya isla markaana waxa uu leeyahay saving or publishing scripts dhamaan halkan result successfully finish baan leenahay kadib aynu soo furno halkii video-gii aynu kan laba jeer click sinaysan soo furno una aragno halkan waxaad ku aragtaan in create database project halkan waxaad ku aragtaan table-keeni department ah isla markaana sidoo kale waxaad ku aragtaan halkan table-keeni ah tbl employee soo primary keygiisi iyo wixii oo dhan wata sidaas ayaa loo generate gareeyaa query-ga uu ka kooban yahay database ama table halkaas aynu joogay 10 keeni ah si loo generate gareeyo script. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.